السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي ونعكسن داودي عشان قيمها يقدر انت نجامضان مالو بواجوكتان كسو دواد برنامج كنا دورنا موحان كوي جدونا قد بردورو كساب سن عالم ككوبة دعاك تهدي انك عصوب تهداود فلان سبسكرايب نوصار سي شير غري صحيب دين الله وداك دمان تيمبا لايك نقول دي رجليات بدقو مهات سنتي سيادوكو عالان تيمبر تينا سيدو كلا داود بواغو برتي دا فيسبوك هالكا وحانو كوبهينا برنامجو aad u xiiso badan oo ku cajibin doona hadii aanu ku bilowno nadiga kubada cagta Paris Saint-Germain safka saaxiibada Lionel Messi howl adag buu isagu wada macallinka cusub ee kooxda PSG Christophe Galtier mashruucan waxa shaqo loo dhiibay ninkii Luis Campos isagana loo madax bannaanay dabcan mashruucan mirihiisa waxa la ogaan doonaa laba sano kadib iyo sanad kadib marka la eego sababtoo ah mashruucan hadda ay qabteen iyagu galtiye ama xitaa marka leego Campos mashruuc kale way soo qabteen laakiin mashruuc kan lamida u baahad weyn xidigaha ugu waaweyn dunida kubada cagta ay joogan hore umaysan soo leelin waayo Nice iyo Lille iyo yaani mashruucadoodu waxay ahaayeen kuwa iska kooban oo kaliya horyaalka laga doonay imkaniyad xadidan iyagu ay ku howlgalayeen laakiin markan way ka duwan tahay hadda ololo adag ba iyagu wadaan macnaheedu waxay ka taqallusayaan xidiga uu joogay kaliya dhaqaale inay helaan yaani Niki Ander Herrera aha laabka cajiibka isagu waa laga diray kooxda kubada cagta inkastoo laabinta markay macquulka la aqbali karo isagu ku jiro haddana kooxda kubada cagta waa laga diray safka way shiskiisu waa la terminate gareey si xorab ugu biiri doona kooxda kubada cagta Athletic Bilbao sidoo kale Paredes Juventus baa loo diray dabcan laab cajiib waa isagu Paredes marka lagu ma garan karo booskiisa cid ay u hayaan laakiin way go'aansadeen macallinka fikradiis waa lagu ixtiraamayaa sababtoo ah waxaa loo arkay laacibkan isagu wax badan isagu soo kordhay isaguna isbeddel buu isagu baahan yahay marka waa bixi doona Juventus buu isagu ku biiri doona shalatan waa la sheegay wuxuu ku soo hartay ninkii ahaa xidigaha Icardi Gaye iyo waliba in ka badan hal xidig oo iyaguna laga taqallusi doono almost halkay aadayaan baa kaliya shaki ku jira oo la kala cadeyn doona waxa jirta warbixin shalay toole ka hadlaysay Neymar Junior iyo PSG macnaha xilereedkan in 4 kulan ugu dambeeyay isagu uu door weyn ka qaatay 13 gool marka leego wiilkan tayadiisa taas oo lagu tilmaamay in orodkiisa xirfadiisa gambiska iyo waliba marka dhameystirkiisa yani waxyaabo badan iyo sanadkan waa muddo diirada inuu u saarayo sidii isagu guuleysanaya darkeysa horto asbaabo badan baa jira oo diradaasi in xidig kasta markaa ku dhirado in mustawa wanaagsan uu soo bandhigo midda koowaad mondiyaalka dunida xidig kasta wuxuu rabaa mondiyaalka inuu diyaar garoobo wacdana sameeyo si mondiyaalka uu qayb galo Brazil la kuma sii jirto xidiga badan bay haystaa Neymar waa sababta ugu weyn baa leeyahay ee waxa uu sameynayaa markaana cajiib ku yahay markaana sanadka aad ugu fiican yahay sanadihii hore waan arki doonaa laakiin kama hor dhici karno wali waxaan waa bilow laakiin hadda waa la aamanaya shabakada Athletic ee waddankaasi Britain ee waddanka Ingiriiska waxay tilmaamaysaa nadii kubadda cagta Arsenal wili inaysan ka niyo jabin xidiga badan inay raadiyaan macnaha booska garabka midigta xidiga kale bay u raadinayaan dabcan maalmo ka hor waxaan ka hadalnay wiilka Wolves ka tirsan ee Pedro Neto wiilkaas bay isku dayeen isla markaanay rabeen in iyagu ay soo qaataan marka lagu in ka badan hal xidig waana booskaasi la xiriirinaya laakiin laacibku waxaan sheegnay mushkiladiisu inay tahay ilaa heshiis laba goor marka 72 buu kula jiraa Wolvesna dabcan naadida yaryarka oo dhanba hadda ma fududo xidig inaad ku qancisid inay soo dhiibaan waa wax aad u adag marka lagu la Wolves kaligeed ma kooxo dhanba marka aragtid war laacib ba marka inta qiimo la geeyo 100 milyan 20 milyan ayaa la soo diidaya laacib markii hore 30 milyan qiimihiisu ahaa yaani waa waxa ka soconaya suuqa kaliibsiga caalamka kubada cagta waa wax waaliya sida kelmaddu macna u leedahay marka nadii kubada cagta Arsenal marka laba isku day doonta wada xajood kale ba marka Wolves ay la sameyn doonaan waxay arkaan laacibkan isagu laacib macquul inuu yahay kooxda caawin karayo Arteta lafsadiisa haday ku fashilmaan waxay raadsan doonaan option kale oo iyagu ay doonayaan safkooda inay ku xoojiyaan iyagoo in ka badan xidig la xiriirinayo laakiin xidiga ka tirsan kooxda kubada cagta ee markaasi Real Madrid ee taa la xiriirinayo waxaa ka mid ah wiilka Asensio suurtagal ay tahay booskaas iyagu inay u qaataan inkastoo United liiska ku jirto laakiin waqtigu waa furan yahay suuquna waa ilaa iyo koowiga bisha September uu gaari doonaa waa maalmo aad xasaasi waa isla markaana cajiiba wax badan baan ogaan doonaa isla markaana suuqa kaliibsigu rasmiyan ayaa loo kala cadeyn doonaa maalinta rasmiyeed ay koowiga tahay ayaa lagu kala tegi doonaa marka nadii kubada cagta marka warkoodu
waka Pedro Neto iyo waliba Arsenal wala isku sheegaya. Tabcan nadii kubadda cagta United baan ka hadli doonaa, in ka badan al xidig baan ka hadli doonaa, waxaan ka hadli doonaa waliba xitaa hadalkii isagu ku hadlay ninkii Antonio ahaa, isla markaana falanqayn doonaa iyo saxiixa kale nadii markaas caadii ugu dambeeyay la sheegay inay iyadu xoog saari doonto. Marka la eego nadii kubadda cagta United maalmihii ugu dambeeyay waxay raadinayeen wiilka lagu magacaabo Anthony. Anthony wuxuu ka mid yahay kuwa macquulka hadda la xiriirinayo, isla markaana waqtiyadii ugu dambeeyay aadkii u doonaysa Manchester United. Anthony laabkan su'aalo buu markaasi weydiiyey maamulku, waliba xitaa wuxuu ka dalbaday in loo ogolaado isla markaana aan lagu adkeyn bixitaanka loo ogolaado. Wuxuu soo daliishaday ama la yimid qodobo marka macquula oo la dhigi karo laabka lagu garab istaagi kariya, qodobo marka iska caadiyo iska halkeediye kama hadlin marka la wuxuu ka hadlay qodobo markaasi macquula oo nadii kubadda cagta la dhigi kari waxay ahaayeen kuwa lagu qanacay. Midda kood wuxuu yiri aniga bilaash ma dalbanayo buu yiri, waxaan dalbanayaa buu yiri inaan ku baxo laacibkii ugu qaalisanaa ee horyaalka Holland laga iibsado. Ha, waxaan ma war laacibkii ugu qaalisanaa ee horyaalka ku baxo Holland yani laga iibsado, rag badan baa soo baxay mana laga qiimahaas ku kacin, aniga laakiin qiimaha baan diyaar u ahay inaan ku baxo. Waa fikir macquula oo mandiqiya waa la diidi karaa. Wuxuu yiri aniga maamulkii tobanka waa u sheegay buu tan iyo February shalayto la dalab baa laga diiday ka hor, shalayto la dalab 90 baa laga diiday, xalayto la saacad buu wahad waa qarciyay sheekadu. Anigu wuxuu yiri waayada cusub iyo mar kale update inaan isku sameeyo way dhiirigelinaysaa buu yiri, wax cusub inaan bilaabo wax qurux badan buu yiri, diyaar baan u ahay marxaladda cusub waayeeg. Waa wax uu ka gambaday ma jirin xalayto la weerar buu ku qaaday nadiga kubadda cagta Manchester. Iyadaana dooratay nadiga marka afoon ay kasa Amsterdam, iyada dooratay sababtoo ah marka laacibka adiga tiraad xilereedka san ku ciyaaro wuxuu ku siin rabaa kuma siin karayabo, nafsiyan uu kuusan sii karin, wax dhibaata. Marka dabcan maalmaha soo aadan nadii kubadda cagta United waxaa diirada la saaraya laba arin. Midda diirada la saaray waxay tahay nadii kubadda cagta United maxay la iman doontaa, macnaha maxay la iman doontaa, waxaan ula jeedaa maaha in marka kaliya aan ka hadlayo saxiixa cusub, waxaan ka hadlayaa go'aankii Maguire lagu soo marka keydka lagu dhigay inaan laga noqonin ilaa iyo dhaawac indhi ama dhibaato kale ay dhacdo mooyaan, in Janis la siiyo Lisandro Martinez iyo waliba Niki Varane ha kulanka soo joogtay u ciyaaraan, laakiin aan la dhihin kaliya kulamada waaweyn City markii la ciyaarayo ha ayaan ciyaarsiinaya kulamada kale Maguire ay ciyaaray, macna ma ku fadhida marka Liverpool baa ka badinaysa, Southampton baa sagaalka kicinaysa adigana. Sababtu waxay tahay adigu labadii aad isla ciyaarsiisay isla ciyaarsii kulankan, kan kale ku xiji si joogto ay isku bartaan, si afkaartaada ay u dabaqaan, si ay ku caawiyaan aadna markaas aad u caawisid. Sidoo kale wiilka Lucas Shaw in la iska hilmaamo booskaas, Lisandro cunuga yaraa Tyrell Malaysia waxuu isagu muujiyey wiilka Janis inuu mudan yahay. Waxaan dhihi karaynaa haddii uu rabo Tanaag kulamada soo aadan lineup ka soo dhig, booskooda ka taabanay saddexda xidig haddaad rabtid, laakiin adigu ha in aad wareegtid kaalintaada 16-aad iyo 17-aad waa iska wareegi kartaa. Maguire kaga keenso, Lucas Shaw kaga keenso, waa Lucas Shaw war Maguire uu ka darnaadayba hadda. Marka ninka isaguna sheekadiisu waa kaa nadii kubadda cagta marka Manchester xalaytor waxaa soo baxday Pierre Emerick Aubameyang inay diirada saariyaan. Wariyaha caanka ee lagu magacaabo Gianluca Di Marzio wuxuu isagu sheegay nadiga kubadda cagta Manchester United in markan ay push gareynayso wiilka Pierre Emerick Aubameyang, waana lagu fashilmay marka leego heshiiskaasi inuu aakhirka jalsi isagu waayo, sababtoo ah nadii kubadda cagta waxay doonaysay inay markaasi qaadato jelsi, laakiin labada dhac way isku fahmi waayeen oo waliba xitaa laacibkan markuu ugu yartaa 3 sano heshiis buu doonayaa, iyaduna maysan siinin waxa markaasi wax walba inay kala dhantaalmaan keenay. Dabcan nadii kubadda cagta markaasi iyadu Liverpool waxaan idin yiri saxiix bay sameynaysaa, xalato la saacad buu sheegay ninkii Jurgen Klopp ahaa. Saacad buu sheegay, waxa uu isagu sheegay Liverpool inay isku dayi doonto laacib. Kasoo sheegay wuxuu yiri anagu waxaan u baahan hore waxaan u sheegay buu yiri inaan u baahanay xidig, laakiin marka leego wuxuu yiri waa laga yaabaa inaan ku qaldanaa, laakiin hadda wuxuu yiri waxaan aadi doonaa laacib qadaxe, wax walbaan u samayn doonaa. Laacibinta ay soo qaadanayaan Jude Bellingham bay doonayaan, lama heli karo ninka Dortmund, hadday 100 milyan geynayaan moogi waskaalkeeda kuwa lacag leh waaye, ma bixinayaan inta dhaane maalinta ka dhiibinayaan, laakiin Liverpool aan ka saaya 100 milyan dhiibi mayso. Maxay sameyn doontaa marka? Waxay soo qaadan doontaa laacibiin macquula, waxaa laga yaabaa inay aadaan
موسس كيسه دو ويل كاسي برايتون انكستو برايتون سي فودان لوغو سو ودي كرينين يعني لاعبين سداسيا اي اسكو دي دونانو اي ربان صفكو ديني كو خوجيان مرغا حتى وولفس والغي بين اوتغان اي ايغو اي كسو قاتان حديق قدخه مرغا كو حبدان با مركاس ايغو مشرحين او يهين وحديق اي كربان ايغونا وان اركي دونا نادي كوبا دعكتا ليفربول بريهام بوخا كو سوتو ايدا لو جيدينيه ويلكا لوغو ماغعابو ويلك لغو مقعابو فيرجيل فان دايك حتى هل يدي كوحدة كوبادة عكتة لبول با ايديني مركا داركتي جيمي كراغر مركا داركتي رجي هوري كوحدة كوبادة عكتة لبول اسو عياري يا ويري نيكا مركا ساقو مركا لغو سو ارده قدال ارده يبدل كده نيك انتو كوتا جيلها جايد سانجو عونو كوبا عواي واح بدن بو بنانك سو ديك قول كاس وحيو كانت نيكا لغو حتى لفبول ياشي واكو كعي كو لفبول فانس كاها ايا ويري نيكا ارده مدى كواد لاعب كان ساقو حواي لاعب مركا معقولة سمر كان هذا مستوي سوقو فينا سنة دي يقدم بيكوجري تاني مركي وده عمل مستوي إسكا ده حد بسوا بني جاي لكن إن دفاعي وسوق سو أردن أو لين عن أوبا نمر كلنا عايز هذا نحدي ككبدة كقاطو أنت بدن قاب كاس بسمين جري وأنا هذا حقا وحلو قو فهم بأم أم غطى لكن هذانا كلنا إلا بكون لقمة قيمة كرفان داي قصود ده اللاعب عجيب ولكن تاني داو عيسو مستوي سوكوشا قور عدا حاد بوشكاها لكن وارك انتا لأك وكو غلطانا كلنا قاس دوت كما تاقنين لكن ميو اقل مي انسيدا سلو ويرارو سؤال باليسكو ويديني يا مركا لقو ناديكو بدعاك تلفابول سيدو كالوحي ديرادة ساري دون تاويل كالاقو مقعابو اسماعيل بن ناصر وحكمي دي حديقة مركا مشرحينوا ناديقة مركا سي اي ربطو oo isku dayi doonto marka safku dinay geeyaan Ismaaciil bin Nasir waa laacib macquul oo qadaxaya wa isagay muusiga uu ku kala wal xiriir marka malaga yaab bin Nasir oo kale inay soo qaataan waan arki doonaa iyaguna haday iyagu marka ku ay ku guleystaan laacib kale ama xidiga labsadiisu nadii kubad cag jalsi wadu geedeen oo Ajax iyagu is khilaafeen isla markaana Hakim Ziyech shiiskiisu waxa la yahay waa su'aan la yahay 44 milyan baa laga dalbaday wixii aan 100 milyan ninka hada ku iibino فرتي أفر أكون سينا كتب من فايدنا حكيم ناسو عشاننا جلسي وادي دنتا مركا فرتي أفر ملي يقسي بلد أنا قصدي تضوما مركا وردين كسيني عدد قيمة نقسي محكوه سي وادي دي مركا مركا نوكا لوضع بالي ريشيسكا عدك تاين ودعو مركا لأيقو برشلونة أرتب عمبالي وادي عمبالينا يكون دي ودي وانجلسين لكن وادبا قليو وحان إري الشيكة سدابة كود عادي ويحدقنا لما دي وانجلس شلت الوادين شاكوا سوبا محان إري Romero wuxuu yiri anagu xidig diiwaan gelin buu noo ciyaarayaa an xidig anagu iibin buu noo ciyaarayaa buu yiri ninkii ahaa Romero wiilka Conte dabcan waxa jiray dagaal adiga kooxda kubad cagta Barcelona ay qaaday waliba dacwo ay ka gudbisay xiriir kubad cagta La Liga UEFA qaybta la dagaalanka musuqmaasuqa waxay u geeyeen baaleeri waraaqahoodii iyo faylashoodii waxay ku leeyeen anagu xaq baan u leenahay in aan diiwaan gashano laacibinteena markii la baaray waxa loo ogaaday la liiga in laga xaq leeyahay sida markaas warbixinada qaar ay tilmaamayaan macnaha waxay ku doodeen kooxda kubad cagta Barcelona in dhamaan lacag ay iyagu iibiyeen iyo marka la fiiriyo wax walba marka boqolkiiba bool noqon kariyaan bal waxa u soo hareysa Conte marka la diiwaan geliyo laacib mushaharkiis 4 milyan ay taa marka lagu iyadoo aan mushaaradka xidigaha jareen taa oo keentay marka isbuuc iyo laba isbuuc in markaas waqtiga uu ka lumiyo Javier Tebas taasoo ay ahayd qalad weyn oo naadigu ay ku eedeenayso xitaa maamulku waxay u dacwadeen ninka kale xiriirka ee Robiales oo ay ku sheegay waxaan inaysa macquul ahayn ee isagu ninkan dangaara kale Barcelona umurtida darted isagu daba taagan yahay waana waxa keenay markaas in lagu dacwayo UEFA hadda waxay Barcelona u dagaalamaysaa sidii xilka looga ceyrin lahaa ama mooshin looga keen lahaa isla markaana Tebas xilka looga buri lahaa Tebas wuxuu ku caasiyay markay isagay Laporta aad baan markaas meel xun ay kaga gaartay maxkamadda Musuqmaasuq iyo UEFA xitaa way dacwadu ay ka geeyeen marka ma doonayaan in ninkan isagu meesha u sii fadhiyo geesta kale BK Stegen ilaa hadda dhimistooda wali waa socotaa laakiin ma isoo dhamaano cagawareejisay wadaan waa Laporta uu cagawareejinayay ayagu Frank De Jong waxa laga yaabaa inuu aqbalo inuu si joogto ah kooxda kubadda cagta Barcelona wararka Gerard Roberto Schalletto ila xalito uu tilmaamay inuu kamid ahaa in ninkan uu aqbalay qiimaha inuu dhimo marka leego ha adiga ma waa dhimaysa dii aad dhintidna waxaa qaadanaysa laacibin 8 milyan iyo lacagaha hadii ay qaadanayaan 7 milyan ay qaadanaysa ma waxa ma jira meesh tiim cusub oo liraado Laporta iyo yimid waxa digu soo qeelnay ninkii ahaa Brentford 4 milyan hadaan la isla bab kama degay buur ha war wuxuu meesha gelaysin ka kala horta farqi uu dhaxeeya Dion iyo waliba ninkan Dion waliba mustawiisi sanadiisii ugu dambeeyay ma gaarin ninkan 30 iyo xogaa buu sii galaya marka
koox ku siinaysa mana mushaarka hadda markaas Barcelona uu ka qaadanayo marka wuxuu doonayaa hal mar go inuu yiraahdo wuxuu go dhigi karayo 4 milyan hadduu helo waxa way sanaday haysaa macnaha aa mushaarka kala buu haysta dul buu leeyahay wuxuu doonayaa hadda wuxuu siinuu maal gashto tartiibkiisa macnaha ilmuhu awuha u yahay inuu san ka walwalin noloshoodu laakiin adigu waxaad ka fakaraysaa Barcelona waa taageerta ninka naftiisa buu ka fakaraya marka fikradda ninkaas asagu aniga lama yaabayo ninka marka Brathwaite dantiisa buu dagaalamaya marka waa sax marka qaarkii noloshu waa way karaamo iyo karaamo oo jirta laakiin marka waxa laga hadlayaa dagaal toosa shalatu rigis baa isisay maanta ka tanazul baa ilada aqli maaha marka marka waxa way taas bay isku haystaan marka lagu qof kastana fikraddiisa waa sax kuwan dhibaato ku jirnaa way ku leeyin waa sax kuwan isaguna ma dhigi kartid inuu ku leeyahay naftiidii baaba ka muhiimsan Barcelona marka waan arki doonaa adigu maxay kula tahay fikirkaaga hoos nagula wadaag.